nin degan gobolka marylan ee dalka mareykanka ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu isku dayey inuu taageero agab ah siiyo kooxda daacisha soomaaliya waxaana sidaas ku dhawaaqay xafiiska xeridhaaliyaha mareykanka ee qeybta maryland michael samp tekye j r oo koob iyo labaatan jir ah kula nool magaalada honover ayaa afar iyo tobankii oktobar lagu xiday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee baltimore washington waxaana tan iyo xilligaas uu ku jiray xabsi waxauu kasoo hor muuqday garsoore maxkamadeed erin aslond kadib markii la xiday sida lagu sheegay galka dacwaddiisa tikaye ayaa wuxuu wada hadallo badan la yeeshay sarkaalisqariyey intii uu udhexaysay maarso iyo abril aakudeak isagoo muujiyey rabitaankiisa ku-biirista kooxda dacish una safro afrika si uuugu dagaalamo kooxaha hargagixisada waxauu sidoo kale u sheegay sarkaalka in haddii qorshihiisa socdaal uu shaqayn waayo qorshihiisa balambiga ama kan labaad uu ahaan doono inuu maraykanka ka fuliyo weerar ka dhannaa shakhsiyaadka taageera israa'iil maraykanka ayaa sheegay in bilihii mey iyo juun laba kun iyo afariyo labaatan uu iibsaday rasaas ninkani warqadaha dacwadda ayaa sidoo kale faahfaahiin ka bixiyey xidhiidr tekaye uu la sameeyey dagaalyahanada daacish ee soomaaliya tekaye ayaa helay fiisaha elektroniga ah ee ethoobiya iyo tikit diyaarad oo uu ka helay dagaalyahanada daacish si uu uga safro garoonka diyaaradaha ee b w i smsiinamaraya so so no magaalada istanbul ee dalka turkiga tobankii oktoobar ayay ahayd markii tekeeye uu sarkaal isqariiyi u diray sawir isaga oo maaskaro xidhan oo baangadsita iskuna sheegaya inuu yahay cabdulaahi dilaaga islaam nacaybka tekeeye ayaa lagu xidhay b w i oktoobar afar iyo tobankeedii kadib markii uu maray hubinta ka hor duulimaadkiisa mar la xidhay kadib tekeeye ayaa la sheegay inuu ku yidhi wakiilada f b ida waxaan xabsikaga soo bixi doonaa labaatan sano kadib oo aan wax ka qaban doono halkan jihaadku weligii ma joogsan doono kadib waxaa la sheegay inuu laad ku dhuftay mid ka mid a wakiiladii f b ida ee soo xidhay intii ay hadalkais dhaabsanayeen haddii lagu helo dembiga tekaya waxa uu wajahaya badnaan labaatan sanno oo xadhig oo federaal ah sababo la xidhiida inuu isku deeyay inuu taageero agab ah siiyo u raargargixiso oo shesheeye ah